waxaan sheegayaa caddaynayaa inaanay sax ahayn, inay xaaraan tahay, inaanan aqbali doonin, inaanan cidna ka yeeli doonin in la boobo kuraasteeda, in la boobo. Boqor Maxamed Jaamac Nuur oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobollada waqooyi oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlay arrimo la xidhiidha doorashada kuraasta gobollada waqooyi. Eedeyn kulul ayuu u jeediyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo uu sheegay inuu horseed ka yahay boobka lagu hayo kuraasta, isla markaana ay raalli kaga yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno isaga la shaqaynaya. waxa uu baaqu diray madasha qaranka, midowga musharixiinta iyo beesha caalamka oo uu dhammaantood u sheegay inaysan aqbal ahaynin, isla markaana raalli aysan ka ahayn boobka lagu hayo kuraastooda. waxa uu sheegay in isagoo ka soo jeeda gobollada waqooyi kana mid ahaa saxiixayaashii kuraasta gobolladaasi waqooyi laga saaray iminka, taasina ay caddaynayso boobka la banaystay. waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in isaga shaqsi ahaantiisa la handadayay muddo dhowr bilood ah, dhowr jeerna lagu soo weeraray gurigiisa, isagoo intaasi ku daray in mahdi guuleed iyo xubnaha la shaqaynaya ay u adeegsanayaan laamaha kala duwan ee dowladda. Fiilo Soomaaliya ama markaan caddeeyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gruubka isaga u daacadda ah sida Mahdi Guuleed, Faad Yaasiin iyo kuwa kale ay doonayaan ama qorsheysteen inay ku boobaan kuraasta aqalka hoose ee Soomaaliland. Arrintaas oo bilowgeedii la arkayay uu bilaabay Maxamed Guuleed ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wuxuu sameeyey inta kalena waxaa qorshaysan ama hadda la bilaabay in la boobo kuraasta hadda la soo dhejiyey oo qolada guddida maaragtay lagu magacaabay uu Mahdi soo samaystay, guddoomiyaha uu soo samaystay inanka isaga u daacadda ah, uu soo dhejiyey 9 kursi oo qaar ka mid ah anigu aan saxiixayay, haddana sida ay qorshaysteen ay iyagu saxiixanayaan. Marka waxaan sheegayaa caddaynayaa inaanay sax ahayn, inay xaaraan tahay, inaanan aqbali doonin, inaanan cidna ka yeeli doonin in la boobo kuraasteeda, in la boobo. Marka waxaan ugu baaqayaa madasha qaranka, midowga musharixiinta, beesha caalamka, wakiilka ergeyga, xogayaha guud ee qaramada midoobay iyo cid kasta oo Soomaaliya danaysa inaanu arrintaa diidanahay ka soo horjeedno, ay xaaraan tahay, aanay doorasho ahayn, loogu talagalay in kuraasta aqalka hoose si qasaba oo xooga oo booba Farmaajo loogu shubo, taasuna mid saxa maaha, ma aqbali doono. ugu dambeyntii waxa uu boqor ku tilmaamay in marnaba aysan aqbalahayn in boobka kuraasta gobollada waqooyi, sidaasi darteedna uu ugu baaqayo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi inay qabsadaan doorasho kale oo midanka madax bannaan. ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayuu isaga lafahantiisa ugu baaqay inuu arrintan wax ka qabto, isla markaana uu ka dhabeeyo hadalkii hore uu sheegay ee la xidhiidhay inay xil ka saaran yahay ilaalinta kuraasta gobollada waqooyi. waxaa kale oo aan ugu baaqayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda Soomaalilan iyo cidii kasta ee aqoonyahana iyo waxgaradka inay isu diyaariyaan inay qabsadaan doorasho kale oo ay samaystaan habraac gaara iyo ergooyinkoodana ay diyaarsadaan. annaga ayaana saxiixi doona, annagaa ka mas-uula, aniga ka sokow kuraasta aniga aan saxiixayo sida gaarka xil ayaa iga saaran ka boqor ahaan kuraasta Soomaaliland oo dhan. ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaare, waxaad ballan qaaday inaad doorasho hufan oo xalaala oo nadiifa aad qabanayso. waxaa kale oo aad annaga noo ballan qaaday inaad naga ilaalinayso dhidarada iyo harimcadada iyo shabeellada iyo dabacadayaasha. waxaad moodaa inaad hadda ka aamustay, ma garanayaa sababta iyo de wixii inay ku soo dhaafeen oo bahalaha aad sheegtay ee magacyada saqajaanka leh inay kaasoo aad celin kari weyday, taana adiga caddayn doona. laakiin waxaan runtii kaa sugaynaa inay doorashada aad qabato doorasho hufan oo xalaala, waxaan socdana aad joojiso, tallaabana aad ka qaado. Idaar Osmaagane, CBA TV, Muqdisho.
هذل او هذل او كو هذل بشي او دن $2 او كليا كدرسو فرين كاستو او ادرتانا او كو بلاش استعمال شبكه دوغو بلارن جيجا سومالي لان هدبا سياد غشبتو اديغا كافيه فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس تايو واتيلسوم